hawlgalladu si fiican u socdaan labada maalmood oo soo socoto aadan abaal iyo meesha la yiraahdo ilaa runigood ilaa meesha la yiraahdo isagawaay galcad ceeldheer ilaa xaradheere usbuucan soo socdo waa la soo afjaray haddii ilaahay raalli ka noqdo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على امر الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد اني واه افيانكا برمتكا ديبو حرينتا ديغانده مدلوت كورنيل افران عمر ادم وحان امده الصومال او شيغيا نيمانكا لا يرا قوارفتا او علماء الصوماليات اي كل واقع المدحونا جميل دون أنصحي إن أي سموح دين هينين وحن قالنا يمالن درهات على قدود صليقا انتقني وحيا الله صليقا سدحيا لا وح أفك سوق بكرو أما ميديا لقى سيدين كرو ما أهن ووح لقى حشوه أو دين تسلانك أنكو سمين أو رغان سوماد أنكو سمين أو محوها أباهن إلا dabar jaro saas awgeed dadka soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay cirdigooda iyo sharafkooda iyo islaamnimadooda iyo dhaqankooda ilaashadaan oo ay la dagaalamaan oo ay laayaan nimankan qawaarista ugus ururka gumaadka ummadda soomaaliyeed hawlgalladu si fiican u socdaan labada maalmood oo soo socoto aadan abaal iyo meesha la yiraahdo ilaa runigood ilaa meesha la yiraahdo isagawaay galcad ceeldheer ilaa xaradheere usbuucan soo socdo waa la soo afjaray haddii ilaahay raalli ka noqdo dadka mudulloodku ciidan aada xoog badanay wataan kuma eka degaanadooda oo keliya waxaanu xil saaranahay inaan xureyno jamhuuriyadda federaalka soomaaliya goob kastoo ay ka joogaan wax la xisaabi kara ma aha waxaa la socdo ciidamo ka tirsan xoogga dalka soomaaliyeed oo professional ah laakiin xoogga dagaalamaayo waa dadka deegaanka ciidamada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa joogaa ciidamada deegaanku oo deegaanada mudulood waa joogaan waxaa jooga ciidanka nabad sugidda oo aada ogtihiin macaltaliyahooda inuu furunta ku jiro maasalaad oo si muuqata iyo si aan muuqanba u dagaalamaayo cid ka maqan dagaalkan xildhibaano ayaa hubkooda sita oo raaca kooba dagaal ku jiro oo aada la socotiin waxaa ku jira agaasimayaal guud waxaa ku jira wasiiro waxaa ku jira senatarro looma kala harin madaxweynaha jamhuuriyadda ugu weyn dagaalku ku jiraa dalkaana dalka uu ahaan jiray iyo dalka kasii fiican ayuu noqon doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo dadka waxaa laga xulaynaa jahliga diin la-aanta ay nimankaanu badeen tusaale maalin wiil yaroo lix jira ayaan aragnay ciidamaan weydiinay meeshaas gaalaa laga sheegayo wuuri gaalada uu sheegaana waa dadkan soomaaliyeed waay meesha ilmaha saqiiraa waxaas lagu tarbiyeeyey diintii ay xadeen madaxweynuhu sheegaya soo maaha waa in culimmadu ay timaado ay dadka wax u sheegto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed